بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عنو ونقصان داود يال ميلو با دوكتان كسو دوادا برنامج رويتك باهين تيفي او حلقان او كاليدين كغيماني يا استوديا وكل يهي مغالا دا مقدشو وامالين سنين تاريخ نوحي يكو باقن تاهي تدبي لباتن كبشمي سنة دا لبادا كون سغالي يطوبان كا قدو بحي سبادان يدكو داود دونتان برنامج كينا او اي كمي ديهين دولة دا فدرالك سوماليا او ورك سوسارتي امتحانات كي حلال سوار لغاي براها بولشادا wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xuquuq xusub ka bixiyay go'aanka maamul goboleedadu ay ku diideen habraaci doorashooyinka ee ka soo baxay wasaaradda in ka badan 31,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Gooda Xabbare oo ka hadlay imtixaanka maanta ay wasaaraddu ka furtay gudaha dalka Soomaaliya qodobadan iyo qodob kale oo ay ka mid yihiin dawladda Itoobiya oo war qalad ah ku tilmaantay qariirada shalay lagu soo bandhigay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya qodobadan iyo kuwa kale faahfaahsan u diyaar garoobay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay imtixaanadkii la soo dhigay baraha bulshada kuwaas oo la sheegay inay yihiin imtixaanadka maanta ay galayaan ardayda Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada ayaa shaacisay inay san gabihan bajirin imtixaanadkaasi la soo dhigay baraha bulshada isla markaana ay yihiin kuwa la doonayo in lagu jahwareeriyo ardayda Soomaaliyeed wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa shaaciyay in waxba uusan ka jirin maadooyinka baraha bulshada lagu faafiyay kuwaasi oo lagu sheegay in laga helay magaalada Gaalkacyo wasaaradda waxbarashada ayuu sheegay in ay si weyn ugu diyaar garowday mar kale in uu fashal uusan ku imaan imtixaanka sanadkan ay qaadayaan kaasi oo horey u fashilmay isla markaana dib loogu celiyay in ka badan 3,000 oo arday wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa digniin u jeediyay dad uu sheegay in ay marin habaabinayaan arday Soomaaliyeed ee maanta galaysa imtixaanaadka dowliga 11-kii bishan ayaa Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka bilowday imtixaanaadka dowladda hase yeeshee markii dambe baraha bulshada lagu arkay maadooyin ka mid ah imtixaanaadka taasi oo keentay in wasaaradda ay gudahanba baabiiso isla markaana maanta dib loo galo in ka badan 31,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fariisanaysa imtixaanka guud ee fasalka 12-aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka imtixaanadkan oo ah mid ku celisa ayaa saakiisa isku mid ah waxay ugu bilowdeen caasimadda iyo gobollada kale ee dalka magaalada Muqdisho waxaa aad loo adkeeyay ammaanka goobaha ardaydu ay imtixaanadka ay ku galayaan iyadoona sidoo kale loo diyaariyay agab si degdeg ah ugu jawaabi kara haddii ardayda Soomaaliyeed ay la soo gudboonaato xaalad caafimaad iyo wixii la mid ah sidoo kale degmooyinka gobollada dalka ee ardayda Soomaaliyeed saaka imtixaanku ay ku galayso ayaa aad looga fikiray xaaladaha ammaan iyo caafimaad ee ardayda la soo gudboonaan karaya
وزيرك وزارة وحبرشة هيدها يتعلن تسرى حكومة الصومالية عبد الله جود حبر أي شيئين وزارة يحري كرتوا برها بلشدة حدي لو بهذا وزير جود حولها اللي يورباهين تيا وحى وشيئين وزارة وحبرشة عطس أي قرتي محكمة تسرى ذلك كاسيو أي قعطس نسوا إن الحكم يو برها بلشدة وقت امتحانات كهدي أي بهيتي مادو isagoo sii hadlayay Cabdullaahi Goodax Barre ayuu tilmaamay in codsigaasi maxkamadda ay ka aqbashay isla markaana wasaaraddu ay haysato awood ah in la xiri karo baraha bulshada wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in maanta aan la xirin baraha bulshada sababta uu ku sheegay in ay tahay in aysan jirin baahi loo qabo in la xiro magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu bilowday imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya isla markaana waxa u fariistay in ka badan 31,000 oo arday Soomaaliyeed ah wasaaradu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo waqtiga imtixaanka haddii baahi timaado kelimaddu waa haddii baahi timaado maxkamadda xukunkaas waa noo riday ما عادها كجارة محكمة ده يجريقان كجود أو دولة ده كل مثلي دعوة ناس حدا وزاردو وحي هي ستاع أود ساعات كستو سوشيال ميديا أنكو جوجي كرن ما أنت مل جوجين محيا الباهيد مجر شقدي كلا أو أتكلم عن قبلنا أي نوع شخص مارك سبب لو جوجيو مجر لكن هدي خطر أنا أرجنو إلى أن نجاها والجوجيناي وحنوغ مهمسن إن أرداد ماشاس جوكتاي مرلا بعد نية جبان خطرا وحنوغون كرا يري وح كستو الله سمايه دادال كستو الله سمايه آخر كو حكو رورا يا قعن آمنة قعن آمنة إنا هيش ملايق ما هي نيسو بنا آدنا هاي نال وح سي كستو الله حفظيو سي كستو الله دادال حد بالفيري بغول يا أفر حالا نفشلي يعني الدلال كاس ماشي عن وجر سنة وضع الكيسة لكن هدي دعوه إن هدا نسيده كلام فشل نقوله وجوجينا هنا لكن ما بدنا عايو مركان وحوي قف والبا قف والبا ساكي وحن الله هدلي مقالوين وقصة امتحان كوردن كل قد كل قد وابري وافي عنا أبري وزير كحيان كحجرة مقالة وهو بدن مركا حمر لقبحه أردي ذا وزير دولي وحجر مقالة كسي حكته هو أرضي دبلا برلمان كا جد ذا بالشدة حبنه هذا ودن كورنا مي الجوب بهي أو يجوب جوريال كعناية مارك إن شاء الله فشل ما نعايو تاريخ عصب أو قش لهين أو أرضا وح أو شق يستي أو هلا أي صومالي أو بلابط قولن وذ رجينا أرضا الصومالي أو ما فيك madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyay booqashadii uu ku joogay dalka Koonfur Afrika madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yubdigii oo kasoo amabaxay dalka Koonfur Afrika ayaa intii ay ku sugnayeen wadankaasi waxay kulamo kala duwan ay la qaateen mas'uuliyiin iyo sidoo kale jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu ka qayb galay calee masaarka madaxweynaha Koonfur Afrika mudane Ramaphosa isagoona kulamo la qaatay xalay jaaliyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ugu mahadceliyay midnimada ay muujiyeen iyo sida magaca wanaagsan ay ugu soo jiideen ummadda Soomaaliyeed Oh,
وزيرك وزارة داريمها قداء حكومة دا سوماليا وحق عصب كبحية قوان كي مامل قبل الددو اي كود ديدان هبراعي دروشو انكا يكسو بحي وزارة ديسا وزيرك وزارة داريمها قداء حكومة دا سوماليا يا كهالي قوان كي وزارة ديسو يكسو سارتي هبراعي دروشو انكا مامل قبل الددا او انت بدن مامل دا دالك اي كهو ريمادين وزيرك ريمها قداء حكومة دا سوماليا عبد محمد سبري والله اللي فيوه ايا شاقين قوان كي لحريرها هبراعي دروشو انكا وها ميسي ودا جرا لوغو ودا شاقين جرا بل سهادا شعبكا لو سو بندiga وكليا وزير سبريا يا شاقين دمان قضوبة دا كجرا براعا دورشوينكا دولود قبل ددا يسانهين واح عصوب اسلاماركان دمان قضوبة دا سيهور اللوغو دغمي واحا او سوهاد القاداي ديد مدا مامل قبل ددا اي ديدين قوانكا وزارة دا ريمها قودا اي حكومة دا سوماليا برنامج رويت كانت كلا سعوتين باهين تي في داوود يالوانا انت انو برنامج كان كيسي حقا انو كوكول مدونو نبا يتقليو